xiliyaha qaybta booliska gobolka sool axmed cabdilaahi ducaale oo xafiiskiisa kula hadlay qaybo ka mid a warfaydeenada ayaa ka hadlay xaaladda amni ee gobolka sool iyo sidoo kale degmada laascanood. Sidoo kale waxa uu baaq u diray gaadiidleyda bilaabileydhka ah inay qaataan taarikada cusub ee gaadiidka. intaa marka laga yimaado nabadgelyada gobolku guud ahaan waa caadi, wax dhibaatiyo ma jiraan, oo dalkay wax la qabtaa waa nabadgelya weeye. anagu dhul ballaaran oo soomaaliya iyo itoobiyaba xad la leh baanu ku noolaa, waana waddan furan oo la soo geli karo, hase yeeshee wixii aanu qaban karra anagu bilays ahaan kama seexana habeen iyo maalinba waa usoo jeednaa. taasina waxay ka muuqanaysaa magaalada iyo shaqooyinka laga qabtay annagoo dadkaga kaashanayna, sida khamriga oo kale, borigii wuu yaraaday, khamrigii wuu yaraaday magaalada, de annagu maba aragno iminka, laakiin de waa magaalo weyn oo wax lala dhuumanaya la waayi maayo, isagana waa ku raad joognaa ilaahay idinka sidaan usoo qaban lahayn. kaasuna waa umul khabaaisoo dhibaatooyinkii gobolka ka dhici jiray isaga aabo u ahaa. markii isaga la waayey, xabadii waa yaraatay, istiilkii waa yaraaday, dadkii tuugii mobilkii la cararay baa yaraaday. waxaa kaloo iyadoo noo raacda gaariga bajaajta la yidhaahdo oo magaalada ku badan, dhib weyn buu ku hayay oo aada iyo aada u weyn magaalada. isagana waanu kontaroolo, laba shifti baan u samaynay oo AEB baa laga dhigay qolo maalin bay shaqaysaa. waxaanu ku guuleysanay in la lambariyo oo aanu raacino xaqlihii gaariga lahaa lambarkiisa, ma inaan ku qorno oo gaariga markuu wax geysto uu baxsado aanu la hadalo si isagii la yidhaha keen gaarigaagii. taasina waxay yaraysay ama la waayeyba waxyeeladii bashaajtu magaalada ku haysay meeshay ka baxday. annaga gobol ahaan iminka culayska weynaan haysta waxa waa gaadiidka oo bilaan lambar ah, taana kolleydeen hawl baa noo maqan. taarikada way taallaa, baabuurta waxaan ku boorinaya inay taarikada qaataan. haddii qaadan waayaan waxaa imanaysa in albaabka la iska taago gaadhigu socon maayo la yidhaahdo, taasuna maalinta afkale qaad bay ku noqonaysaa. iyadana waxaa la hubaa oo la hubaa maalin aan fogeyn in la isugu imanayo oo la isku qabsanayo taarikada baabuurta aan lahayn, oo isagana culaysay maalintaa ku noqonayso. intaan la isugu imanin waxaan ka codsanaynaa inay baabuurta lambarada ku xidhaan. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.